shirki wadatarada uu keenay muddo dhexaysa 7-9 ka balan la ka qabaday magaalada Kismaanya ee Jubaland yamay ba in iska kooyay hay'adda dastuurka heer federaal ee heer dawladda xubnaha ee dawladda federaalka oo ku kooban wasaaradda arrimo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudiga reedan feeriyo oo kale dararow ka hirgelinta dastuurka gudiga madaxa banaann ee reedan feeriyo oo ku hirgelinta dastuurka gudoonada baarlamaanka wasaaradda arrimo dastuurka dawladda federaalka gudiga dastuurka baarlamaanka ee maamulka gobolka Banaadir shirkamay ba furay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam may bana shirka la ka bandhigay waana leen ku dooday cutubyada 1-9 dastuurka reedan feeriyo kale ka soo bee Cabdi Qani Cali Aadan agaasmaag wasaaradda dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya yana akhriye qodobada la ku saaray shirka shirku waxa uu ugu baaqaya xukuumadda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah federaalka inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada u baahan wada xajoodida siyaasadeed sida qodobada 24-22 si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhameystirka dib u eegista dastuurka 6 shirku wuxuu dhiirigelinayaa sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dawladda xubnaha ka ah federaalka 7 ugu dambeyn shirku wuxuu mahadnaq weyn u jeedinayaa dawladda iyo shacabka Jubaland soo dhaweynta iyo martigelinta shirka waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya dawladaha hay'adaha Maxbalan iyo UNDP iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah taageeradooda ku aadan dib u eegista dastuurka iyo dhameystirkiisa dhamaad Kismaayo Jubaland Soomaaliya 9 April 2019 maalmada shalay iyo magaalada Kismaayo la ka gabagabeeyay shirka leen ku hadalay arrimo dastuurka dalka ma bana leen ku hadalay qodobo muhiim ah walko wale Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi telefishanka caalamiga JTV baydaba